أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوب تهي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada ee ciidamada media waa duurnimada talaada ah qodob xasaasi ah ina soo socda fadlan la joog xog xasaasi ah rais wasaaraha Roble oo xilka ka qaaday wasiirka petrolka isla markaasina guux siyaasadeed oo culuska dhex sameeyay dawladda federaalka Soomaaliya rais wasaaraha Soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa la filayaa inuu xilka ka qaado wasiirka petrolka Cabdirashiid Maxamed Axmed sida ay ogaatay warbaahinta Cabdirashiid ayaa Soomaaliya ka abuuray mowjad siyaasadeed kadib markii uu sabtidii la soo dhaafay shaaca ka qaaday inuu saxiixay heshiiska shidaalka sahminta ah oo dawladda federaalka ay la gashay shirkadda laga leeyahay Mareykanka taasi oo ay si isku mid ah u diideen madaxweynahii hore Soomaaliya Doohane Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si kastaba Cabdirashiid oo wareysi siiyay VOA-da ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskan lagu qaatay $7 million isla markaasina uusan garanaynin sababta uu hadda uga hor yimid isagoo ku macneeyay in culayska dhanka baraha bulshada ay ka soo wajahay uu isaga difaacayo war saxaafadeed uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu shaaciyay in heshiiskii ay wasaaradda badroolka iyo macdanta Soomaaliya la gashay shirkadda shidaalka Barta ee Coastal Line oo laga leeyahay dalka Mareykanka uu yahay mid muujinaya in lagu xadgudbay shuruucda dalka ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado wasiirka si loo mariyo ciqaabta heshiiskan uu galay oo Soomaaliya u horseedi kara caqabada dhinaca sharciga ahi si kastaba warbaahinta ayaa fahansan in wasiirka aan laga qaadi doonin tallaabo kale marka laga reebo xilka ka qaadistiisa inkasta uu hanti dhowraha qaranka uu gal dacwadeed u gudbiyay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado ciddii ku lug lahayd heshiiskaasi waxaa la wada ogyahay in wasiirka badroolka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay saaxiib hore ahaayeen isla markaasina shirkad uu lahaa wasiirka badroolka uu ka shaqeyn jiray injineer Maxamed Xuseen Roble isla markaana waayadii dambe aad iskuma fiicnayn ra'iisul wasaare Roble iyo saaxiibkiisii ama shaqaalaha uu ahaan jiray wasiirka badroolka Master Shiqalow si kastaba ha ahaatee xilka qaadistiisa miiska ayay saaran tahay dhinaca kale xog culus guddiga doorashooyinka oo war cusub ka soo saaray kursiga Fahad Yaasiin iyo laba kale isla markaasina gebi ahaanba hakiyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele Yuusuf oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyay halka ay marayso doorashada golaha shacabka xilli ay maalmo kooban inaga xigaan muddadii loo qabtay dhammaystirkeeda sidoo kale waxa uu shaaciyay guddoomiyaha saddex kursi oo ilaa iyo hadda ay hakiyeen kuwaasi oo kale ah hob 154 hob 103 hob 86 kuwaasi uu sheegay in dib loogu fiirsanayo kuraastaas oo habraacoodii qaldamay kuna toosnayn sidii loogu talagalay dibba ayaa loogu fiirsanayaa inta ka horeysana waa la joojiyey oo sidooda ayay ahaanayaan ayuu yiri guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal saddexda kursi ee uu shaaciyay guddoomiyaha in gebi ahaanba la hakiyey ayaa waxaa ku jira kursiga hob 86 oo uu darraad ku soo baxay la taliyaha amniga qaranka Dilaaga Qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isla markaasina magaciisa beddelay magac kale ku qortay guddiga ayaa hore u soo saaray go'aanka ay ku diidayaan qabashada kursiga Fahad oo haddii aanay waxba iska bedelin waxay Fahad Yaasiin oo xildhibaan ku noqday magaca Fahad Daahir Axmed ka hor istaagi doontaa shahaadada kama dambaysta ahi ee xildhibaannimada oo ay bixinaysa guddiga doorashooyinka heer federaal kaasi oo ah kaarka aqoonsiga xildhibaannimo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal fiida waxba iskama bedelin go'aankii ay ku hakiyeen kursiga hob 86 sidaasi daraaddeed waa waxba kama jiraan natiijada tallaabadii maanta lagu baalmaray ayaa lagu yiri qoraalka guddiga soo saaray guddoomiyaha ayaa sheegay in doorashada ay ka dhammaatay gobollada waqooyi iyo baraawe halka deegaan doorashooyinka kale ay si habsami leh uga socdaan kuwaasi oo ay ku soo baxeen 165 kursi halka ay weli dhiman tahay 110 kursi ugu dambeyntii waxa uu sheegay in boggii baraha bulshada ee guddiga ay dib u soo ceshteen kaasi oo ay hore u sheegeen in uu ka baxay gacantooda oo u galay dhinaca kale oo mucaaradka isla markaasina aanan matalin guddiga si kastaba ha ahaatee kursiga Dilaaga Qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir guddiga heer federaal ayaa gebi ahaanba ku dhegay xataa haddii doorashada la galo madaxweyne la doorto kursigaasi waa la sii hakinayaa waxaana laga hor istaagayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu qaato kaarka xildhibaannimo ma codayn karo baarlamaanka ma tagi karo xataa waxaa laga hor istaagayaa inuu u tartamo guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما او شاعيي حقت اللحي التوان مليان او لغو قاتي هشيسكي شدالك اسلام مركاسنا دكت ديك او دري دوهان محمد عبد الله فرماجو هقامي حزب قد جري حلبان عبد الرحمن عبد الشكور ورسما او كهد لي هشيسكي او وزيرك بدرالك صوماليا او صحيحي شركة دا شدالك بارتا ايا صوبان ديجي حق هر له او كسابسان لعكتي لغو كلا قاتي هشيسكاسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما او شر جرائي دا قبطي ايا شيغي ان شركة دا كوستا لاين او لغل لي يهي دالك مريكان كا اي كهلين حقت هشيسكاسي اسلام مركاسين اي اوغادين ان لغو كلا قاتي لح يتوان مليان او دولار تاسين واقيانو وحا او شيغي ان تدوا عيل او احكوا او مهيم سان عيلش شدالك اي صوماليا لغو صحيحي من لبن مليان او دولار تاسي او تيرادا لعكت عيلش اسي لغو كلا قاتي كديغي سافر يتوان مليان سيدوك لوحا او شيغي ان دين عيدي صومالي دا احا اي كسو شقيي فلدين تهشيس كاسي اي قاتين لبن مليان او دولار tirada guud ee lacagta ku baxday heshiiskaasi ayaa ah 16 milyan oo dollar sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakur Warsame isagoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeeyay in heshiiskaasi oo door fiican ku lahaa isla markaasina umada Soomaaliyeed aysan marnaba ka hari doonin wasiirkii waxa uu sheegay in madaxweynaha uu la ogaa heshiiskaasi sida aad ogtihiin wax kasta intuu sameeyo ama amro ayuu iska fogaynayaa Farmaajo balse waa cadahay in isagu uu diray wasiirka saxiixay heshiiskaasi ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakur Warsame sidoo kale waxa uu ku taliyay in xogta heshiiskaasi iyo ceelashii la saxiixay ay xukuumaddu la soo wareegto oo laga qaado raggii isku dayay inay lunsadaan hanti dowraha guud garyaqaanka guud iyo xukuumadda waxaan ka rabnaa inay caddeeyaan mowqifkooda ay ka taagan yihiin arrintani ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakur Warsame waxa uu sheegay in qorshaha dhinacyada Soomaalida ahay uu ahaa in heshiiskaasi aan la baahin balse shirkaddu ay ku qasbanaatay inay baahiso oo websaytkeeda ku daabacdo inay Soomaaliya heshiis shidaal la gashay 4 maalmood kadib markii la kala saxiixday heshiiskaasi sababta ku kalliftay in shirkaddu ay baahiso heshiiskaani ayuu Cabdiraxmaan ku sheegay in shirkaddu aysan awood u lahayn inay shidaal qaddo balse ay doonayso in shirkadaha waaweyn ee shidaalka baara ay tartan u qabato si shirkadda guuleysato ay uga qaadato xirmooyinka ay u saxiixday Soomaaliya si kastaba ha ahaatee fadeexad ayaa ku dhacday Dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina wasiirka waa uu la ogaay been been ayuu isaga fogaynayaa hase ahaatee wasiirka ayaa caddeeyay waxa uu doonayaa lacagahaasi in uu doorasho xooggan ku galo isla markaasina laaluush xooggan uu ku bixiyo ummadda Soomaaliyeed ayaa wacad ku maraysa haddii dhaxalkooda la iibsado in Farmaajo filla Soomaaliya loogu dhacayo dhinaca kale muddo dheer kadib jeneraal Xuud oo soo saaray war saxaafadeed xasaasi ah jeneraal Abuukar Xuud oo dadka reer Baladweyne ugu taacsiyay qarxi ismiidaaminta ahaa iyo dilalkii ka dhacay magaalada maalmihii la soo dhaafay ayaa wacad ku maray in halgankii kacdoonka ahaa ay sii wadi doonaan muddo dheer ayuu aamusnaa kadib doorashadii Fahad Yaasin ayuu iminka soo hadlay taa ayaa dad badan waxay u fasirteen in laaluushkii uu qaatay la yidhi naga aamus inta Fahad Yaasin laga dooranayo kadib markii la doorto adiga afka soo furo waxa uu sheegay in shacabka reer Baladweyne ay maalmihii la soo dhaafay wajaheen dilka nabadoonkii ugu weynaa beesha Xawaadle dilka taliyay saldhigga Baladweyne oo harmaca dishe iyo qarxi ismiidaaminta ahaa ka dhacay bartamaha magaalada kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 20 qofood isla xisaabtan ayaa jiri doona lagu kala hari maayo wixii ka dhacay Baladweyne haddii iska dil ay ahaan jirtay oo la iska aamusi jiray hadda la sii aamusi maayo kuwii dhibkaasi geystay hadday xal diyaar u yihiin iyo hadday xoog wataanba diyaar ayaan u nahay inaan wajahno ayuu yiri Xuud war aniga ma xirniye ogaada wadahadal ayaan xamar u imid mowqifkeenii kama tanaasulin wadahadalkaasi markii uu dhammaado ayaa war la iga heli doonaa ayuu yiri jeneraal Abuukar Xuud oo Muqdisho ku sugan sidoo kale odayaal reer Hiiraan ahi oo ayaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiyayay geeridii dadkii lagu laayay qarxi ka dhacay magaalada Baladweyne kaas oo qof nafti haliga ahi uu ku beegsaday dad ku sugnaa maqaaxi lagu cunteeyo isla markaasina mararka qaar ay maamulka ku shiraan sidoo kale dad mas-uuliyiin ah ayaa ku dhintay ee ka tirsan gobolka Hiiraan jeneraal Xuud muddo ayuu aamusnaa qaraxa maalinta u dhacay ilaa habeenkii 24 saac kadib ma uusan hadlin laakiin iminka ayuu hadlay Fahad Yaasin ayaa halkaasi lagu doortay isagana soo tagay sida ayuu iminka u soo hadlayaa dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.